waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka kaga nool yihiin. Waxaanan u hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida dimuqraadiyadda ay ku jirto, sida deganaanshiyaha ay ku jirto oo ay u guteen xilkoodii dastuuriga ahay. Waa ku hambalyeynayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo aan ayagana hambalyeeyo xukuumadda xafiiska sii banaynayso hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh, muddadii ay soo shaqeeyeen iyo shaqadii ay soo qabteen iyo dadaalkii ay soo sameeyeen inta, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Halkii ay uga tageen ayaana la sii dhammaystiri doonaa, laga sii wadi doonaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaan ugu hambalyeeyo una caddeeyo in ay leeyihiin dowlad hana qaaday, dhisantay, ku shaqaynaysa qaabka dimuqraadiga ah ee adduunyadu ay baarlamaanadeeda iyo dowladaheedu u shaqeeyaan. Cabsida iyo welwelka la abuuray ee ah waa la kala daadanayaa, waa la burburayaa, waa la iskhilaafayaa, muxuu ahaa in aanay jirin ayay maanta u tahay caddayn. Waa taariikh cusub oo Soomaaliya u samaysmayso, oo aan leenahay Soomaaliya way ka soo gudubtay dagaalkii sokeeye, way ka soo gudubtay fowdadii iyo anarkigii, way ka soo gudubtay xilligii ay si sahlan ay u kala daadan kartay. Maanta waxay maraysaa meel hay-adaheeda dowladnimadu ay si buuxda u shaqaynayaan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, hoggaanka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka intaba, in ay muujiyeen dulqaad iyo karti dheeri ah iyo waayo aragnimo siyaasadeed iyo aaminaansho ay aaminsan yihiin hay-adahooda dowliga ah in ay xallin karaan mushaakilaadkooda. Waa dhab in la kala ra'yi duwanaaday, waa dhab dadku in aanay isku mowqif ka taagnayn arrinta maanta. Laakiin sideedaba baarlamaan caalamkao dhanba meel kasta oo joogo, baarlamaan kuma shaqeeyo consensus. Baarlamaan wuxuu ku shaqeeyaa cod marka ay yimaadaan qadiyado, iyada oo la raacayo xeerka iyo nidaamka u deggan ee baarlamaanku uu ku heshiiyey. Kii iyadoo la raacayo si shafaafiyad leh oo nasahan oo maxaan ku dhahaa transparenty ah, oo caalamkao dhan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin ay daawanayeen, ayay codayntu u dhacday. Waan ku hambalyeynaynaa baarlamaanka. Walaalaha ee qabay mooshinka baarlamaanka u qaaday diidanaa, iyaguna xaqa dastuuriga ah oo ay lahaayeen ayay guteen, fikirkooda xorta ah ayay guteen. Waa waxay xaq u lahaayeen si dastuuri ah, si muwaadinnimo intaba. Way ku ammaanan yihiin, kuma eedaysna, kumana cambaaraysna muxuu ahaa inay maya ay gacanta u taageen. Wax dembi ah iyo eed oo ay ku leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Mas-uuliyad ay u dhaarteen oo sidii ay u aaminsanaayeen markaa wixii xaaladii taagnayd ayay ka baxeen. Maanta meeshaas chapter ayaa ku soo xirmay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in chapter cusub maanta uu furmayo, chapterkaasoo cusub oo ah inaan xukuumad cusub dalka usoo dhisno. Xukuumaddaas cusub oo aan dalka usoo dhisaynaahay ma aha xukuumad ay leedahay koox gaar ah, ma aha xukuumad ay leedahay ay leeyihiin qofafyaal gaar ah, ma aha xukuumad uu madaxweynuhu leeyahay, ma aha xukuumad maxaan ku iraahdaa ra-iisul wasaaraha iman doono keliya uu leeyahay. Xukuumad la wada leeyahay ayay noqon doonaan. Xukuumaddaas waxaa wax ku leh kuwa mooshinka maanta haa u codeeyey iyo kuwa mooshinka maya u codeeyey. Intaba xukuumad ay wada leeyihiin oo taladeeda ay wax ku leeyihiin oo ay ka tirsan yihiin ayaa dalku yeelan doona haddii aan la yiraahdo. Ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan, waxaan albaabadeydu u furan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka, kuwoodii haa yiri iyo kuwoodii maanta maya yiri intaba, iyo kuwii ka aamusayba intaba way u furan tahay. Waanan la tashan doonaa, la tashi wanaagsan ayaan la tashan doonaa. Xukuumaddana waa laga wada mid noqonayaa. Ma aha xukuumad koox gali ah, xisbi kali ah, qayb kali ah oo baarlamaanka ka tirsan ama dalka Soomaaliya ka tirsan ay yeelan doonaan. Taas waa ballanqaad buuxa oo aan siinayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan codsanayaa intaa kadib in baarlamaanka federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba aan meel usoo wada jeesanno. Soomaaliya hadda kahor, sidaan u sheegay walaalayaal, wixii naga hallaabay annaga ayaa iska hadlaynay, waxa maanta noo qabsoomayna annaga ayaa qabsannay. Caalamka waan u mahad celinaynaa uuna garab istaagay, uuna kaalmeeyey, uuna gargaaray. Walwal badan ayuu caalamku muujiyey in aan dhibaato ina soo gaarto,
وانا اشيغني افعد يعط دير ايان اشيغني ان انا دبات دعي دونين دالك الصوماليين او هاتن كسو قدبي ماشي او دبات ايكاد علاهي لكن ولي اي وحبادان او ديميهين او اي نسوغيان وحا نسوغيو سوى ذا جيرا ايان اقبسانينا وانا كاشانينا باش عالمك عن لها شعبك الصوماليين والوالكي والبهاركي هالكاها قهارو باش عالمك نسيدو كلا وحان لها هاي والوالكي والبهاركي ايضان هالكاها قهارو والوالكي والبهاركي باش عالمك اي قبطيني وحانو اركيني كوميتمنت اي كوميتد كوتا هاي صوماليين واناكسن ان لهالو ومينان اركين فرقرين ومينان اركين محانكو ارادا هاي حاجدي ايو محوا هاي صوماليا واموريه قعنتي ذا لغسي ساري ومينان اركين لكن وحانو اركيني إن أي والول بدن يو البهار بدن كقبان أربع صومالي وحكة حمادان وان أشيقنا هوري مركل وان أقعلينينا صومالي وحبكة حمانيان إلهي إذن كيس أنقنا مرنا أمدغاقين سي أي صومالي وحبكة حمادان ولي سيدي أن أشيقني دولدين وبلو وبربرشو واسيكوف كفينا واسيد عدعينا لكن هوريان أسيكوفينا قدال أما كفينا دي اللي يراد أما قدال أما دعينا هوريا أسيدعينا هرنا وأسي سعونا هدي اللي يراد وطلاب برد سيحوق يستوي ما أنت ماشي هرنا كحوق بدن هاي إنستيوشنز كأنه نوي كحوق بديهن حديدتك قاركيس أي قبان إن برلمانك خلاف أو كجرو أنو مارك خلاف كجرو برلمانك وحي أكسرسايز قريان أما وحي سمايان نظام كدستور كوحي أفريي حراسات كبرلمان كوحي أفريي ديمقراطية دا مبدأ قود مبادئ قود الديمقراطية دا وحي فريسي مبادئ قود إسلام كوحي أفريين أهم مسؤولية دي أي كدارتين أي كتب الجامعة قعنت كغسارين قفنكم على هذيسنا قفنكم عابيسنا وحأو آمسي هاي وحي صحظة إليين ويفي عانتهاي إن لإسكو رأيي درسدو وحسن أو وناكسن إسكو أركتين لغن نغضو لا اسكو صوبته لكن سنده نولشي كميتا ان لك لا راي دوناده ان لك لا راي دونادنا عيب ما حمان ما لكن وحا مهم كا وحي تاي كلا راي دونان شهاس سيده لو حلينيو ايا مهمه سيده اوو فيعند ايا لو حليي سيده ان كو بلاناي هدي ايو ان كلا راي دونان انا وحو حلسنا ايان وحلسناي وانا مخو اي سي ادي اد وناغسن مركله اي مركله بارلمان فدرالكا سوماليا وان هنبليينيا وأمهد علنيا أنت هاتري وأمهد علنيا أنت ميتري وأمهد علنيا أنت كآمستي وحانا أمهد علنيا إن أقلادين إن نظام كي أندك سنسيد أوقبو إن لغو دقمو إن أقلادين وآني كو دقمين أيان أمهد علنيا إنتا كدب سيدو كالعالم كي محواهي والول كي والبهار كي موجي أيونا وكو مهد سيهين وحان لها إذن كنا ما أنت كنا علوضة إن سوماليا آني بربورين دب آني بعين حكومه عصبه ايمان دونته حكومه دغدغ اه او ان سو داهين ايا ايمان دونته او مخان كورا دا اني حفيزكيغا واجب كدستورغا اني سارن سيده اوغو دقسيه بدن ايان اوغو سو بخي دونا برايم منستر ايان دلكو سو مغعابي دونا برايم منستر كاسن حكومه ايو سو دشي دونا ايدنا سيده اوغو دقسيه بدن انو كو دhiso ايان كولا تالينينا كونا شقايينينا كونا قرب استاغينا سيده او دقسيه حكومه اوغو سو دhiso لها بارلمان كان دقسي او باس غرين لها مالميهنا سو دافاي هوشي أي نجا باقته يساعدين نصور دافي إن ندب صور كبن أيان نلاقي ربع وحن كصور كبي كرنا وحي تاعي ساعدة ديريا إن شقينه إيو مدنما إن موجنه إلهي إذن كيس أنت بنوان موجنينا مركرنا وحد لا وما سنتين أنت أكدب وهي مذاها حكومة عصبوريا لا وبدينهن هوشي حكومة دي هراء صور قبتي السعودي إن أي دردر سيجليان وأي سيحو جيان وأي هالكيد كسر لمايستران ومحو هاي هوش أطال دادك سوماليات مركلة وحان ربا لابا قضب إنهم فرصدا وقفائد استئادي آد مهمة لابا قضب وحيتاي سرين تشرحيق كو شرحيق إنو سرية إنهم أقرانو قف كستا وصوماليا وجوغا مدحويناها جمهورية دا وانيقا أيا دالك مسؤولية دا وقو سرية هاي إلا قفك وقو مسؤولية دا وقو هوسية هاي إن آن شرحيق ونقوض سرية آنان محو هاي كو هوس نولنا هاي شرعي إنان إلالين حنت ولا ريال وحبنا ما تريسو قف نعبيسي وحبنا ما تريو قف جعليسي قاركا وحبنا ما تريو دتك انت ودنك وهل قميس اي قدق علميس اي نفتو ذو اهوريس واي اهور ريان عيدا مدين امنيق وإنان محوة تحقي لنا وسيدو كلا اي كوحيقان محوة اي دتك حكومة دا اك دتك دولد دا وشقية بارلمانك فدرالكا ومانوال بمحوة اي خطرتا وبريريا شقالها ريتك حكومة دولة
maano walba u bareeraya maxaan ku raa khatarta waxa ay nagu leeyeen xushmo iyo qadarin iyo magaciisi dadka marka inaan sharciga sareeyo aan ilaalino qofkii qof dilaahi sharcigu meel uga dhacay reer hebel ma aha koox hebel ma aha waa nin dembiile ah oo qof walaalkii oo soomaali ah oo aan dembi gelin dilay yaanan daba cararin yaanan isku dayin inaan badbaadino yaanan daba cararin yaanan isku dayin inaan badbaadino nin walaalkii ah oo soomaali ah oo aan dembi lahayn dilay sidoo kale waxaan rabaa ayagana dadka inaan aad iyo aad uga codsado ugana digo inaanay daba cararin nin hantida dowladda dhacay dadka soomaalida ah ee baahan ee qalfoofta ah ee meel walba ku dhimanaya ee maxaan ku raa dhibaatada aad aragta haysato kumigii cashuuroodka ah ee lasoo ururiyey ninka dhacaya ee xadaya ee dana gaara ku fushanaya ee daara ku dhisanaya isagana walaalayaal sharcigu hadduu soo qabto yaan la daba cararinaan leenahay weli waa awood yarnahay dad badan oo dadkaas xunxun ka mid ah waan soo qaban laanahay laakiin maalin walba intaan gaarnaan gaarinaay dadku soma waxyaabaha la mamnuucay ee sharciga uu mamnuucay qofka ku faanayaahi qof dowladnimo noo wado ma aha maanta soomaaliya way dhaqaaqday way istaagtay way socotaa berrina way carari doontaa ilaahay idankiis waayihii naga dhumana muddo kooban ayaan kusoo gabagabaynaynaa mar kale dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdiinnu waa socotaa waa sii dhaqaaqaysaa maalin walba tallaabo cusub ayay qaadaysaa maalin walbana inay dowlad xoog la tahay awooddeeda ayay muujinaysaa horayaan u soconnaa soomaaliya ha noolaato shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay kalsooni badan ku qaba dowladdiina dowladdiinana garab istaaga iyo hogaamiyaashiina meesha ugu hooseysa halka ugu hooseeya halka ugu sarreeya intaba dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.